PHP is automatic data type conversion. PHP waa mid hore ka beddelaysa nooca xogta ay tahay. Tusaale, if you assign an integer value to a variable, haddii qiima integer aad ku shubtid weel doorsooma ah ama x ama waxaas, the type of that variable will automatically be an integer. Nooca variablekaas ayaa hore wuxuu ka noqonayaa integer, macnaha weelkaas wuxuu isu beddelayaa weel oo ku jirto tiro whole number ah ay leedahay. Then marka if you assign a string to the same variable, haddana haddaad ku shubtid qoraal isla weelkii tirada ku jirta nambarada ah qoraal haddaad ku shubtid, the type will change to a string. Nooca weelka ayaa wuxuu isu beddelayaa qoraal. This automatic conversion can sometimes break your code. Haddaba mararka qaar isbeddelkan dhacaya ayaa waxyeelan u geysan kara koodkaaga. Haddaba PHP integers waa casharkeena. String ayaan hore usoo qaadanay, weli waxaan ku jirnaa data types. An integer is a number without any decimal part. Haddaba integerka waa number oo aanan lahayn qaybna ka ahayn decimal, macnaha points aan lahayn, nambarada aan points wax isugu darin. 2,256 - 2,56. Haddaba qaybtan hore waa whole number, qaybtan negative-ka wadatana waa minus ayay wadataa, waa negative numbers. Okay, qaybtana waa positive, qaybtana waa negative. Haddaba r a waxaa lagu dhahay waxay yihiin all integers. Integers ayay noqonayaan tan oo dhan, maadaama aysan lahayn wax dhibic ama wax jajaba. While 7.56, 10.0 iyo intaan oo tiro la jirta r ayay waxay yihiin floats, waa jajab ama points ayaa loo isticmaalaa. So haddaba sidaa darteeda an integerka data type is a non-decimal number between minus 2 balabala and 214 balabala. Haddaba integerka ayaa nooca xogtiisa ayaa waxay tahay mid aan laga helaynin oo non-decimal points ah oo jajab lahayn oo number ah, between waxayna u dhexaysaa negative 2 ilaa iyo intaan 8ka ah, waa negativeka markaa isticmaalaysid, positivekan ilaa 247kan jajab lagama helayo. A value haddaba qiimaha greater than hadduu ka weynaado or ama lower uu ka yaraado than this, intan hadduu ka yaraado, will be stored, waxaa lagu keedin doonaa as a float ayaa loo keedinayaa, sida jajab ahaan ayaa loo keedinaya marba tiradan hadduu ka bato ama hadduu ka yaraado. As points ayaa loo keedinaya, float ama double ahaan ayaa loo keedinaya, because maxaa yeel it exceeds, wuxuu ka baxay the limit, xuduudka of an integer, uu lahaa integerka qadka ayuu ka baxay, channelka u saarnaa integer. Numberka haddii jajab ama points uu soo galo integer ma aha, tiradan negativeka ah ama positiveka ah oo whole number loo yaqaana hadduu ka yaraado ama uu ka batana floats ahaan ayaa loo keedinayaa. Another important thing to know, waa inaad ogaataa shay kale oo muhiim ah, is that even if xitaa haddii 4 times 2.5 afar lagu dhuftay 2.5 is 10, 10 ayay noqonayaan, the result haddaba natiijada is stored, waxaa lagu keedinayaa as a float ayaa loo keedinayaa, qiimaha outputka dhow kuu soo baxay as a float ayuu noqonayaa. Sababta waa maxay? Because maxaa yeele one of the operands is ayaa wuxuu yahay a float 2.5, labadan midkooda ayaa wuxuu yahay float. Operand waxaa loo yaqaanaa operator, waa calaamadan timeska ah oo xidigta ah, operatorku wax dhinacyada ka jira, operand ayaa loo yaqaanaa. Labadooda midkooda hadduu points u wato waxaa loo keedinayaa as jajab ahaan float, resultigaaga marka float ayuu noqon doonaa.
Here are some rules for teachers. هذا هل كان شروع يرؤى ان تيجر وليه اي اساسو ان تيجر ان تيجر كان must have وانو يشا at least one digit هل نمبر وانو ويران وليه وان لغا هلا ان تيجر must not have a decimal point ان تيجر كان لغا مهلي كرو واحد بقى example number can هدي كور او كالي هل كي digit هدو 1 كو يهي 1.0 لما رابع انو نقض an integer can be either positive or negative sidaan hadda qeytoor ku soo aragnay wuxuu noqon kara negative ama positive integers can be specified in three formats sidax qab ayaa loo dhigaa integers decimal 10 base or decimal base 10 dabcan waan garanayna markii decimal or 10 base aad aragtid ha u qaadan points was system number example was 0 up to 9 base 10 aya loo yaqaan wax jajab mara hexadecimal hexadecimal waa 16 base aya loo yaqaan prefix waxa horgalo u ah with 0x hexadecimal numbers kana waa base 16 and wuxuu mar walba ka bilaabanaa ku aqoonsan karta 0x waa qabkan waa integer octa ayaj wa 8 base wa base 8 octal prefix waxaan hor gala wa with 0 mar walba number kiisa 0 ayuu ka bilaabaa marka saddexdan qayb ayuu integer kale yahay saddexdan qayb wa decimal or base 10 hexadecimal or base 16 iyo octal or base 8 saddexdan wax lagu kala garanayaa hexadecimal wuxuu ka bilaabaa 0x always octal 0 ayuu ka bilaaban karaa kana waa hol marka caadi ah bistema haddana praktika ahaan ayaan u fiirinaynaa halkan hadda waxay ugu diyaarsan html iyo bodygi iyo syntax oo php waa lesson question mark php body waxay ugu jiraa halkan gudaha ah oo code programka waxay ugu jiraa var dump ayaan isticmaal doonaa oo function ah oo aan ku ogaan doono nooca datada ay tahay iyo is int function ayaan isticmaal doonaa oo iyadana lagu ogaado integerka functionkan integer ayuu ku shaqeeyaa waxaan inuu integer yahay in kale ayuu ku sheegayaa marka integer wixii ah marka raadinaysid is int ayaa leedahay check marka hadda if the type of a variable is integer waa hubinaynaa hadaba weel magaciisa x ayaan qoranay assignment operator ayaan qoranay waxaan ku shubanay 9876 qiimahan welcome ayaan ku shubanay va dam ayaan leenay this is a function function kan waxaan rabnaa in welcome datada nooc ay tahay inaan ka helno is int function ayaan isticmaalayna waxaan gashan doonaa doorsoomaheni ama welcome oo qiimaha noo jiray waxaan rabnaa in aan helno in uu integer yahay welcome x qiimaha ku jiro echo breakline ay halkan gashanay oo lines ay noo kala jareysaa x equal 10.5 ayaan gashanay hadaba 10.5 assignment operator ayaan qoranay welcome x ayaan ku shubnay halkaana whole number ayaan ugu jiro kan waa float kana waa integer okay var dam ayaan dhahnay this function is int ayaan dhahnay macnaha maadaama jajab uu yahay welcome halkaan ayaan soo gashanay hadana waa inuu noo sheegaa line 2 inuu isagana integer yahay in kale echo breakline ayaan gashanay si aan ukala jarno lines hexa ayaan qornay oo aan ula jeedo hexadecimal maadaama xaraf uu ku jiro inay integer tahay in kale ayaan xaqiijinaynaa octal maadaama 0 ay ka bilaabanayso waa iska hol nambar dhib malahan tana xaqiijinaynaa maadaama xaraf ay wadato inay integer tahay iyo in kale var dam is int hexa hexana waxaan weydiinaynaa inay integer tahay iyo in kale control s hadaba zam soo kacso text editor-kan marka kadib waan xaqiijinaynaa hadda refresh ayaan leen halkan output-ka ayaan karanaa halkana waa source code-keena refresh ayaan leenahay okay maxaa noo soo baxay waxaa noo soo baxday halkan lenka koowaad true waa integer whole number ayaa ku jira oo x whole number ayaa ku jira line 2
وججب أيا كجر 10.5 أيا سوسيني وفالس انتي جماعة line 3 hexa أيا كجر hexadecimal أو حرف X أيا كجر وtrue وانتي جا isint انتي جا مركا أكترنا أمو بانين أو زير مدام أو ليدين زير أيتا زير أي كبلاواني أمو بانين إنان أكترنا واسك انتي جا مركا ولدة تتايب أيا كجرنا one by one ayaan u dul istaagi doonaa fadlan channel ka rukumo hada muqaalkan ka heshay wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.